waxaan booqday hoygay ka degan tahay magaalada Boorma hooyo Maryan Ibrahim Gudaal ee xafadweynta nafaqe bariga magaalada waxa uu xanuun haleelay 10 sano ka horkaasi oo ka baalay shanka waxa ka soo baxday buradii tuburadii ayaa balaartay ee tirsida ay sheegtay gabadheedu xitaa dhagaheedii ayuu saameeyay xanuunkan iyo waxba ma maqlay shahooyadani waxay geeyeen dhaqtarro kala duwan iyagoona u sheegay inuu xanuunkan yahay kansar balse ay ka dawoobi karto uu yahay kansarkii fiicnaa hadii ay helaan dhaqtarro fiican oo tayo leh haddiise ayaa lagula taliyay oo ay geeyeen lacag ayaana loo wariyay maamadani maadaama yihiin qoys nolosha cidhiidhi ay ku tahay oo danyar liita oo saddexda waqti marmarka qaar hal waqti hela shanka ayaa laga soo jaray oo Boorma ayaa la keenay lix iyo dhiig badan ayuu keenay shankii la soo jaray gabadheeda Shahra Cabdi Aadan ayaa si dareen muslimnimo walaalnimo ugu codsanaysa dhammaanba ummadda muslimka meel kasta oo joogaan ee jecel inay khayraadka la soo baxaan inay soo caawiyaan hooyadan tabaalaysan waxayna hadalladeedu u dhignaayeen sidan Shahra Cabdi bal waxaad nooga warbixisaa hooyo iyo waqtigii la helay intaan shanka laga jirin ka hor waxa weey qor 10 sano ay xanuunku abaaray meel walba waan maran ha dibadeena alxayaad baan geynay waa kansal baa la yiri allaalan geynay waa kansal baa la yiri dibadeena ummada caawisana soo caawisay ilaa artiis baa la geeyay oo kaasankeega hadana maanta hadii wax loo soo cabta hadan dib u xurmaa alxayaad baan ku celiyay maanta hadii ilaahay ka yira waxaan hadiis markii la geeyay maadiis baa lagaga jaray markaas shanka haa artiis baa lagaga jaray dibadeena markii artiis lagaga jaray lacagti baa naga gaftay lacagti markaa naga gaftay meel walba lacag baa meel walba martay waan awoodi kar waayo Boorman hadana ku soo celiyay hayeen Boorman markaa ku soo celisay bal markii shanka laga jaray bal hadda ka warani imika siday tahay xaaladeeda caafimaad caafimaad wallahi da sida kale iska fiican tahay dhiigunba walaalay ka socda sidaanba u dhibaateysan tahay dhiiga socda maxaa sababaya waxa sababaya waa sanka xididada haye dhaqtar kale markaa maad geysan Hargeysa keenay dhaqtar niman cadaana joogeen $700 keenay bar waan awoodi kar waayay oo taa hooyaday maanta iska dhibaateysan tahay walaalahayo ay walaalahayga sharafta leh adduun meel walba jooga waxaan ka codsanayaa si fiican walaalay inay isoo gargaaraan horena waa la isoo gargaaray ganayna la isoo gargaaro walaal in hooyo may hadli karaysaa iyadu hooyada ma hadli karaysaa waxaan ku hadlayaa gaxa aad fadhiyo ma maclayso dambi ilaa kansalka dhigaha wata sanka la yiri marka dhimantaa ugu wacan ha oo dhagihiina ha ka caaday walaalahayo anuu inanteedii weyneed baanahay waxaan ku dhaamaa ma haysto maalinna way helaan maalinna way waayaan xaaladiina nololeed noga war xaaladayad wallahi billahi maxaan qawaa kaadarkasin walaalahayo meesha ay ku dhex fadhido hadduu roobku doona sidaa buu ugu daa walaalahay waxaan ka codsanayaa hadday taalo soomaaliya in taalle weli malayna kurkiga la iigeen walaalahay ka codsanayaa meel walba waan soo mareeyay dhaxtar Boorma Hargeysa Itoobiya walaalahay waxaan ka codsanayaa weli ninkii wax awoodi karaya inuu wax noo soo diro ay qotol dariyuriga oo noo kale sideed ku heshaan maalinna waan hela haye abhiin uu nooli aabay uu nooli waa bilaa camar waxaan uusan isagaba faalis baa ku dhuftay haye abhiinu tirahaan waa imisa waxa waan 11 qof baanaha haye ma jiraan marka dad shaqeeya ma jiraan waa ciyaal iskuul yaryar iyo weeya haye umada islaanka marka maxaad ugu baaqaysaa waxaan uga baaqayaa inay walaalahay inay soo caawiyaan haye ma ka leedihiin rajo hooyo inay caafimaado shankeedaasi haa waan ka leenaa insha Allah inay noo caafimaato way ka leedahay xididka adduu ilaahay caabayo oo naloo geeyo kurkiga dad badan baa kurkigaga dhaqtarka kurkiga san loo soo gelin caada waana awoodi kar weyn marka walaalay waxaan rabnaa inaan nala soo caawiyo si degdeg ah ay kii awoodi karayaan hadduu doono baa sabar noogu sameeyo ay fi cishqi magaalada Boorma ee xarunta gobolka Awdal.